islaam baa waxay dhashay wiil gabadh aada u qurux badan, odaygeedan waa dhintay. Gabadhii kulli rijaal tartan bay u galeen. Shardi waxay ka dhigtay ah $50,000 ninkii keena gabadheedu guursanaa. Bal eeg $50,000 ay ku xirtay. Laakiin qof caqli la fahmi kara, mid baa $30 la yimid, mid baa $40 keenay, mid baa $20 keenay, mid baa $30, inta way soo irisay. Maalinki dambe wiil baa wuxuu tagay adeerkiisa, dee wax badan soo maamuli jiray oo ay arag ah. Wuxuu yidhi adeerow, gabadhaas inaan guursan raba, waxaan haystaa $30,000, $20,000 iga dhiban, intaasaan laiga xujay. Waxaan jeclahay intaa inaad ii kabto gabadhiina ii raadis. Oday buu fikiray, wuxuu yidhi gabadha maxay tahay, waxaa islaam noocaasaa dhashay oo reer leh oo meeshaas degan. Bis wuxuu yidhi iyada ma la qaba, maya islaantii noocaas saasi ma ahaa, ninkeen waa xalinayna. Ee lacagta dee wixii ma haysa adiga, warda aan xalinayna, maya lacag ma jirto. Yidhi $30 keen, $30,000 ka qaatay, waa soo baxay. Islaantii u yimid wuxuu yidhi, wuu la sheekaystay, wuxuu yidhi dhegeyso, $10,000 adiga waay, meherkaaga waay, ee noloshaada waxaaga waay, doonistaada adiga naftarkaaga maamida, $10,000 waa gabadhaada kusoo doontay, $20,000 iga qaado, gabadhii reerkan ha la dhiso, wiilkiin waxaan rabaa gabadheed in la siiyo, ani adigana hawsheen lala dhameeyo. Arrintaasina ay u ogolaatidaan rabaa. Islaanta way fikirtay, iyadana reer aabe iyo gurigii oday helaysa, gabadheedan waa loo guurinaya. Waxay tiri waxba kama qabi, muwaafiq. Dadkii kale xanaaqeen way soo carreen, waxay dhaheen kayf, war aniga $40,000 $30 waa laysoo diiday, sidee gabadhii ku dhacday, waa musuqmaasuq. Waxay tiri maya musuqmaasuq maa, sicrul jumla yakhtalif an sicrul mufrad. Adiga mufrada wax ku raadinaysa, hal qof wax ku raadinaysa, qofna caqli ma haytid, laakiin jumla isku qaatay, tafaariiq jumla isku simaa loo iibiya suuqa, markaa tagtin isku simaa u iibsatin. Marka waxay raadeen ninkaan sicrul jumla ayay qaateen, jumlana lagu qaatay, annagana beeci hoosa u dhignay, idagana warka mufrada wax ku raadinaysan. Marka caqliyadaasa meesha soo gashay. Wiilku waa soo jeesay, wuxuu yidhi aabo adeer, waa ku baryaa $10,000 kale. Wuxuu yidhi waxba ku samaysana isii. Wuxuu yidhi adiga mushkiladaani wax ma fahmayso, dhe isdiji. $10,000 wuxuu yidhi hooyadaa joogta, u dhe hooyadaa lagu xalina, ee maamud asigu qabay ushayna, ayaa maseertirkeeda waxeedaa lagu xalina. Bas khalaas, marka wuxuu yidhi $10,000-kaasna reerkaasaa lagu dejinayaa, labada reer maa laisbaraya, adigana reeraa leeday, aniga reer kalaan yeeshay, $30,000 waa ka faa'iidnay, noloshaada iska dhic u dhanee. Khalaas, kulli mashaakil hal shilin kama baxen, caqligaas uu ku xalay. Bas lacag kale xataa uguma darin. Qofka soo guursana waa inuu leeyahay idaaratul asmaad inuu yaqaano. Adigu bayna cashiyatan wa duxaa, laba daqiiqo gudaha mushkilad ku qabsan kartaa.